بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان دوني إن وحيرا كوبان رنهانتي كيرا هذا خطبت مالن دويتو قدوميه وكتشيدي صحافة دا سومالان ورنهانتي تابن سي أرما فربادن ودن كينا مانتا كتشرو أو تاغن، لكن تي سي أي أغمق وينيد أرين تهشيسكا دي بي وول إماراتكا ومحان كودا داي نقولتشرو انتانا رنهانتي مركا خطبت دا سيوغلين وحا انتي خطبتي كدن بيسي دعضي داد بدن ورنهانتي أرين تاسيكا هادلي أو كتشوابية وحا أدمود إن بديا لدوني إن دودة لمرين هبابيو إيا موطوع لدوني إن لغا هادلو مركا وحان دوني إن كسو طبالو waxa ay isku hayna exactly waxa uu yahay inaan qeexno aan ka hadalno isku ma hayno in ay SNMT fiicnayd oo wadankan soo halgantay isku ma hayno inuu lix la mujaahid weynaha sida marar badan oo marka mawaadiicda maanta taagan laga hadlo ay qolyaha kulmiya ay u boodaan isku ma hayno in wadankeenu investment u baahan yahay oo horumar u baahan yahay مسؤوليه كوادنا حكومه دو سارن تهي ان ودنك هورمر iyo dhaqaale iyo investment u raadisa maalgashi shisheeye u raadiso iskuma hayno in arinta Soomaaliya ay nagu sameysay fargelinta ay khald cad oo toos tahay waxa ay isku hayna marka harto inta aynaan isku haynin looma baahnaayn laga hadlo looma baahnaayn la yiraahdo wadan investment buu diidan yahay maalgashi buu diidan yahay waayo annagiiba halkan joognoo leh maalgashi ma diidanin looma baahna in sidoo kale markasta oo arin maxaan ku raahday maanta taagan laga hadlaayo wax fog oo bari hore dhacay maxaan ku raahday dad xilkoodii bari hore gutay oo geeriyooday oo ay tahay in uu ducayno in la soo toostoosiyo oo laga hadlo looma baahna haddii dadka wax loo qabanayo mujaahidiinta SNM xukuumadu waa inay agoomahoodii dar yeesho maxaan ku raahday waa inay taariikhdoodiina si fiican u qorto oo maxaan ku raahday ay uga hadasho laakiin waxaan doonayaa maanta inaan halkan ka sheego shan su'aalood oo waaweyn oo run ahaantii arrinta heshiiskaas ku saabsan oo ay tahay xukuumadu inay ka jawaabto waa shan su'aalood hadalka waan ku celinayaa waa shan su'aalood oo duluc weyn leh oo mid walba konton su'aalood ka farcami karaan oo aan u baahanahay xukuumadu inay ka jawaabto ay shacabigeeda ka qanciso su'aasha koowaad waxa weeye caddeymo fara badan ayaa waxay muujinayaan in heshiiskaas ay dowladda Soomaaliya la kulahayd oo ay saxeexday arrintaasi khatarta ay leedahay waxa weeye waxay su'aal gelisay madax banaanidii Soomaaliland iyo jiritaankii Soomaaliland maadaama ay sidaa tahay xukuumaddu waxa kaliya u banaani waxa weeye in heshiiskii soo bandhigto ay caddeysay inaanay Soomaaliya saxeexin hadii aanay arrintu sidaasi ahayn waayo sabab kale oo xukuumaddu arrinta ay u qarin kartaa ma jirto haddii kale waa in xukuumaddu intay soo baxdo sharaxdo oo sheegto sababta ay u qarinayso waa su'aasha koowaad weeye su'aasha koowaad waa inay xukuumaddu heshiiskaasi soo bandhigto oo ay dadka tusto oo ay la wadaagto su'aasha labaad ee meesha iyaduna ku jirtaa waxa weeye oo aanay ka hadal imika ayaamihii dhaweeyto dhan waxa laga hadlayay su'aasha koowaad ayaa laga dul warwareegay laakiin afartan su'aalood ee kale ee soo socda midnaba lagama hadal su'aasha labaad heshiiska annagu haddaanu wadaninahay waxaan u aragnaa inaanu ahayn heshiis dheelitiran xukuumaddu waxay u baahan tahay inay sharaxdo sababta iyadu ay u leedahay uu dheelitiran yahay annagu sababta aanu u leenahay ma dheelitirana waxa weeye dekedda barbara waxa waa deked shaqaynaysa oo dhisan oo maxaan ku raahday dakhliga ugu badan ee waddanka soo gala uu ka soo baxayay waa deked maraykanka iyo ruushkuba ay maalgelin hore ku sameeyeen oo ay dhismaheeda ka qayb qaateen marka la yidhi dekeddii waxaa la gelinayaa oo lagu ballaadhinayaa 400 iyo 24 milyan waa sida iyagu inoo sheegeene ee la yidhi
boqolkiiba 70 tan inagu waa inu leenahay waxa halka ka soo baxaysa in qiimaha dakadu ku fadhiya ay tahay 547 milyan iyo 600 kun marka dakada barbara qiimaheedu ma 547 kun iyo 600 ba marka dakada oo dhan la qiimeeyo figurkaas ay ku heleen maaday qiimeyntii iyo daraasadii feasibility study ay ku sameeyeen dakada markii qiimayaashan la gaaray taasan iyadana u baahanahay in la ogaado oo la arko waayo sababtoo ah dakada maanta waxaad arkaysaa dakada banaan oo hadda la dhisayo oo lagu maalgelinayo suudaan oo kale imika oo dowladda qatar ay maalgelin ku sameynayso dakad 4 bilyan baa lagu maalgelinayaa waa dakadan jirin markaasa weliba boqolkiiba konton wax ka badan dalka suudaan la siinaya uu leeyahay marka dheelitirkaas xukuumadu waa inay cadeysay ka hadasho sababta ay maxaanku u dhahday boqolkiiba 70 inagu aan maxaanku u dhahday ku yeelan weynay boqolkiiba 30 aan ku yeelanay arinta kale ee su'aasha saddexaad ee aanay xukuumadu marnaba ka hadal ee maxaanku u dhahdaa dooda khudbada gudoomiyuhu sameeyay ku jirta waxa weeye saldhiga maxaa lagu bedeshay ilaa hadda macda cid ogi ma jirto meel ay kaga hadleen ma jirto maxaanku u dhahday sadaqaad baa layna siinayaaba marmar laga sheegay safiirka Soomaaliland ee Imaaraadka laakiin tiisa wax qoraala ama rasmi ah oo xukuumadu ay kaga hadleysa maynaan arag shacabkuna xaq buu leeyahay inuu helo waxaan la weydiinayaa maaha yoyo tan maaha ay maaha wax kale maaha waa waxa xaqa loogu leeyahay weeye waa waxa ay dimuqraadiyadda aynu qaadanay dhigaysa weeye waa waxa dastuurkeenu dhigay weeye in daahfurnaan iyo isla xisaabtan tii oo aan laga tageynin sharafka iyo walaaltinimada ay meesha mar walba ay ku jirto taa aan dooninaana taas un weeye su'aasha saddexaad waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ayaantii dhaweeyay markuu BBC-da ka hadlayay wuxuu ka hadlay heshiis saddexaad oo ah free zone ka heshiiskaasi marnaba isaga meel lagu sheegay iyo meel uu ku qoray maynaan arag heshiiskaasna waxaan u baahanahay xukuumadu inay sharaxdo oo ay ka hadasho arinta shanaad ee iyaduna muhiimka waxa weeye waxaynu ku noolnahay gobol khilaafaad fara badan ay ka jiraan waxaynu bixinay saldhig military waxa wax yar barbaro u jirta Yemen oo run ahaantii ay maxaan ku raahday ay ka iman karto khatara military ama baciidan xukuumadu arintaasi maxaa uga meel yaala maxay ka diyaarsatay heshiis military markad galayso way noognahay wadankeenu tamarteena military aynu leenahay waynu naqaanaa si fiican baynu naqaanaa maxaan ku raahday wadan air defense system malihin hab difaac cireed wadan leh malihin wadan hab u gantaala meel kale kaga yimaada iskaga qabta leh malihin marka khilaafaadka gobolka ka jira ee maxaan ku raahday ciidan marka aynu sidaa u dhex galayno xukuumadu maxay qorsheysay maxay diyaarisay maxaa dadka ay u sheegaysaa ay la wadaagaysaa ku saabsan marka timaado khilaafka gobolka ka jira ay xukuumadu doonaysaa inay bartanka u gasho anagnu aan leenahay war arintaasi ma haboone ee maxaan ku dhahday ka jooga anagu su'aalaha waa ku celcelinayna markale ku deynmayno mar walba waa ku soo celinayna waayo waa su'aala aanu aragno in maxaan ku dhahday ay xaq tahay xukuumadu inay ka jawaabto waxaan markale ku celinayaa waxa aynu isku waafaqsanahay looma baahnaa in laga hadlo waxa loo baahan yahay su'aalaha waadixa ah ee dadku isweydiinayaan ee shacabku isweydiinayaan ee sharciga ah ee xaqqa ah in run ahaantii laga jawaabo weliba dad yar oo kooban baa laga yaabaa in su'aalahan ogihiin waa sidee noognahay heshiiskan baarlamaan lama keenin waa wax cad weeye mar walba waxa lagu celiya baarlamaan baa heshiis la keenay laakiin waxa baarlamaanka la keenay way caddahay waxa ku qoran heshiis ma aha document ama bo qoraal ay ku qoran tahay heshiis ma aha dewa heshiis dadkii maanta uma sheegi kartid
marka golaha sirrena lama keenin dad yar oo run ahaanti kooban ayaa arintaasi og marka waxa aan maxaan ku raadahay ku talineyna in dadka kooban ay arintaa ogi ay mujtamaa Soomaaliland iyo wasiirada kale iyo dad badan oo xukuumadda ka mid ah xukuumadda difaacaya waa nagala mid oo heshiiska ma ogo oo may arag waa xaqiiqad jirta run ahaanti weey annagu hadda shirkaasi daba socona shirka jaraa'ida ayaan ta dhawayto gudoomiyuhu qabtay waxaan doonaynaa inaan halkan kaga dhawaaqo guddi uu gudoomiyuhu magacaabay oo ah guddi sharci oo ka shaqeyn doonta eegi doonta daraaseyn doonta xog dheeraada raadin doonta oo ku saabsan arrimaha dastuurka ee la jabiyey marka loo eegayo heshiiskan waa guddi isugu jirta khubaro iyo garyaqaano xisbiga ka tirsan iyo xildhibaano guddidaasi waxa kale ay eegi doontaa dadka aan xilalka haynin ee dalka khaladaadka ka galay marka heshiiskan laga hadlayo arrimahan dariiqa loo mari karo ee saxda ah ee sharciga ah ee maxkamad loo geyn karo ay talana ka keeni doonaan oo ay xubnaha baarlamaanka ee xisbiga iyo sidoo kale maxaan ku raadahay xisbiga guud ahaantiiba ay talo uga keeni karaan xubnahaasi la magacaabay waxaa ka mid ah garyaqaan xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid waxaa kaloo ka mid ah garyaqaan xildhibaan Maxamed Saalax Cige iyo garyaqaan Barkhad Jaame Xirsi waxaa kaloo la shaqeyn doona khabiir ajnabiya oo ku takhasusay cilmiga maxaan ku raadahay international lawga qawaaniinta caalamiga ah maadaama arrimahani ay wax badan cilaaqo la leeyihiin maxaan ku dhahdaa qawaaniinta caalamiga ah marka run ahaantii intaasaan ku soo koobayaa yeenan maxaan ku dhahdaa sheekadu noqonin maxaan ku dhahdaa hal hadlo un laakiin tiisa waxa dulucda dooda xisbigu ka hadlayo oo shan taas su'aalood ku ururaysa oo ah khudbadii gudoomiyaha ayaan tii dhawayta jeedinay waa kuwa ku jawaabaha u baahan run ahaantii aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan shacabiga Soomaaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.